رئيس الوزراء حكومة فدرال كسومالي مدني حسن علي قير أيها بين نمدي حالي هيت متكمده مقايضها كويا لما قالت مقدشي عاصمة دل كسومالي كل شيء هي دتريدة إساقو قولة دردار مايين أي دولة دل شقيان وحي تلاقي تسالاه أي قوان يسو قدبيان دولة فدرال كسومالي ما دريبي سايسبد لدى دل تبشي عاصمة in waxa ugu horeeyo la qabanayo haato ilaalada sharafta iyo karaamada umada Soomaaliyeed saxda in Soomaalinimada iyo qabiilada ee qabiilka Soomaaliyeed ka dhigan taa salaad soo waa kuma santay laakiin waxaan rabnaa cabashada shacabka xafiiska iyo codsaday in lagu soo diro wax walba cabka masha Allah marka way taala subax walba waa la akhriya waa gabadhaan aad in sheegaysa ama caawa hadana TV-ga ka sheegi doonta caawa mar laba TV-ga qaranka marka la soo diro waa iimaan wadashii gabadha ii keenna waa akhriya ah sharaf iyo qiimo ii ah in maanta maqaadii aan ka qaxweynayna ra'iisul wasaaro oo noo yimaado oo shaah nala cabo arin aan filayna ma aha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inta shacab maqaayad ku jira la yimaada la qaxweeyay ayadoon staff ku nacelin ayadoon ciidna baarin ayadoon wax buuq ay dhibaato aan jirin si nabada ku qaxweeyna shaahi cabni ra'iisul wasaari la sheekaysanay si nabadana ku kalatan waa ilaahay mahadiyi aadan soo dhinnaa ra'iisul wasaaraha noo yimaado nala qadeeyo kubshiin nala cabo sheetara nala cuno waxaanna isticmaalo aad iyo aad u faraxsanahay sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa booqasho kadis ah ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya isagoo kormeeray qaabka ay u shaqeynayaan habeen iyo maalin si kastaba ha ahaatee talaabooyinkan wanaagsan oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya bilaabay ayaa qayb ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho si weyn u soo dhaweeyeen waxayna codsanayeen in uu ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre kormeeradan u goobaha rayidka ay ku badan yihiin uu soo gaarayo u badiyo